kulanku carab wanaagsan idil ahaantiin ba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaadda wararka qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey galbeedka city ee dowlad deegaanka soomaalida ciidamada aad u tira badan oo milatariga dalka etoobiya ka tirsan ayaa soo gaadhay magaalooyinka ay sida weyn iskugu hayaan soomaalida iyo canfarta iyadoo ay ciidamada canfartu ay weli ku sugan yihiin cundhuuf oo cadayto garba ciise iyo deegaano kaleete ayaa haddana ciidamo hor loo milatariga etoobiya lasoo dhoobay xogaha ayaa sheegaya inay ciidamadaasi yihiin kuwii samayn lahaa hubka dhigista ama gebi ahaanba kala qaadi lahaa ciidamada aadka u hubaysan ee furmaha isku horfadhiya waa ciidanka deegaanka soomaalida iyo ciidamada canfarta ee loo xaal layahay ee magaalooyinkaasi fadhiisimaha waaweyn ku leh mar kale waxaa hadlay gudoomiyaha tbl gabrasion gabra michael oo moodida hadalladiisa inuu isku dhexyaa aad u ballaadhan ku jiro isagoo sheegay inayna marnana uuna dagaal ka qarxaynin gobolka tigrayga mar kale gabrasion ayaa sheegay inay shirweyne qarangeli doonaan tigrayna ay dooran doonaan hoggaan ee ka samata bixiya xaaladda ay ku jiraan iyadoo dowladda etoobiya uu sidoo kale eedeymo waaweyn u jeediyey sidoo kale gabrasion ayaa sheegay inuu dhowaan tegay magaalada addis ababa ee caasimadda dalka etoobiya isagoo ra-iisul wasaaraha dalka etoobiyana ay isla qaadaa dhigeen gebihaba xaaladda dalka etoobiya abiy axmed iyo isagana uuna wax khilaaf oo weyn ka dhexayn hase yeeshee markasta ay dalka xaaladiisa ay si weyn u qiimeyn doonaan sidoo kaleeta soomaaliya madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed ayaa eedeymo waaweyn dusha ka saaray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dr xasan sheekh maxamuud iyadoo hadallada shariif sheekh axmed qaybo ka mid ah ay dadweynaha soomaaliyeed ay si weyn uga falceliyeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa sheegay inuu arkay madaxa ugu sarreeya hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka dalka ethoobiya oo dhex jooga magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya ama gaar ahaan xerada loo yaqaana xalane sidoo kaleete somalilan siyaasaddu cirka ayay isku sii shareeraysaa iyadoo marba marka ka dambaysa ay xaaladdu hawada sare ay galayso qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay gooni gooni u soo dhow waxaan tegaynaa galbeedka city ee dowlad deegaanka ee soomaalida ciidamo horle ayaa soo gaadhay ee goobihii ay sida weyn isugu warfadhiyeen ciidamada soomaalida iyo canfartu welina waxba kama dhaqangelin heshiiskii addis ababa lagu saxiixay ciidamada federaalka tirada badan ma waxay dhaqan gelinayaan heshiiskii mise qorshe kale u socdaan soomaalida la weerari rabaa shidow waa mahadsan tahay xaaladda ka jirto galbeedka city weli wax isbeddela kama jiraan ciidamada dowladda etoobiya lasoo gaarayna waxaa la sheegay inay amniga sugi doonaan inta shacabku ay kaga soo laabanayaan magaalooyinka loogu talagalay laakiin dee arrintaasi dadka soomaaliyeed shaki ayay ka qabaan waxayna leeyihiin suurogal ma ahayn in markaasi ciidamada etoobiya amniga lagu wareejiyo hadhowna markii lasoo laabto dadku shacabku ay dibudejin loo sameeyo inay ka baxaan ciidamada etoobiya ama inay magaalada bannaanka uga baxaan kadibna canfartii oo socoto dadkii ay timaado ee halhal u baalsiibto ama halhal u disho marka arrintaasi dadka ka baqayaan waana arrin dhici karto canfartii etoobiya ciidamadeedan in isla socdaan ay dadka soomaaliyeed inta badan aaminsan yihiin waana in laga digtoonaada arrintaasi dadka intooda badanna waxay leeyihin abiy axmed waxaan oo soo malmaleegay waxba kama jiraan waayo oo waxaa la doonayaa in soomaalida lagu shirqoolo oo mar kale la xanuunjiyo soomaalida oo 600 iyo 700 oo cusub haddana laga dilo si markaasi dib dambe aysan u istaagin ilaa ay ka cararaan 100 kilomitr ka badan inay u cararaan dhanka jigjiga ayaa la doonayaa marka qorshahan waa qorshe halis badan hadda magaaladan waxaa lagu leeyahay garbiciisa 215 kilomitr oo jirta magaala jigjiga waxaa la doonayaa in 100 kilomitr dadka shacabka inay u jirsadaan si ay u cararayaan marka arrintaasi waa qorsho weyn waana halis ay dowladda etoobiya soo dhigtay shacabka dowlad deegaanka degan iyo ciidamada liyu booliska dhamaan arrintaasi ka digtoonaadaan leenahay mar walbana waxaa dhici kara canfartu inay xataa hub aroorsi ku jirtaa la sheegaya dhowrka maalo lasoo dhaafay ay doonayaan inay dagaalamaan dad hub aroorsanayo haddana le heshiisay galaya wax la maqlay ma ah waa arrin qeyradeeda leh marka shida waxaan dhihi lahaa soomaalida halkaas ku sugan xaalad halisaa soo wajahayso waana inay ka digtoonaadaan waa mahadsan tahay egonyow dowladda etoobiya ayadaa sheegtay inay fulinayso guddiyo isku dhaf ahaana la dhisayo guddiyadii ma la dhisay mise ciidanka federaalka mbaa go-aanka gaadhaya muddo hadda isbuuca kasoo wareegtay markii heshiiska lakala dhex dhigay labada qoomidood ilaa iyo haddana wax rasmi oo meesha ka dhaqan gala ma jiraan ciidamada etoobiya ee soo gaara marka laga reebo guddiyadii hoosha loo dhiibana loo xisaarana maysan imaan qolooyinka loo dhexdhexaadina ma jiraan cajar iyo awel arba meesha ma imaanin waxaad dareemi kartaa marka meeshaan inuu shirqool ka jiro oo soomaalida la rabo in lagu hoosasiyo waa wax iska cad sababta waxaa la rabay in madaxweyne cagjar iyo awel albar laysu keeno magaalooyinkan la dhex keeno guddiyadii la keeno
ايضا لو بده جوجو وح لو بده حليه أنت ماشي سكو في عناد لكن ده دليل راه يعني وزارة قاشر نقص كحل صارتي عندما ماشي قدرتي عندما صار نهوش كلا حلنا دليل راه عندما يتوبي أنا الشعب سوى دولي إنه ولو جاي ويكه لنا يان عن فرت إنه وشر قلة مرك تاسو عليه لها وفشل إن مرك لكوي مدة شيسكي لو قال صحيح ما قال هذا السبب هو ما صدق قريو سيدو كلام حنتك إن عاصمة تكراي أسبوع جديد عمل لهم مال الجدود وحوا هذا نكي قدوميها تيبل قبرزيون كبرزيون محمد داوس كل حياة وين إنه هذا الذي سكوجر السكر الدوم وهذا يا ساعات بس عاد كنا وراء خلو صوت ريا كبرزيون محوش شيء إن أول دجال كقر حدود من قبل كتجري أما جبهان عاصمة دا قبل كاسي إن دجال كقر حدود شروينها تي بي ألفنا لقبان دونا شروينها من قدر من تكري أخر سيدا برواقية برارو سكر محوش شيء سكر وزارة تور بي أول خلاف وين كنا حن ما رديك على كبرزيون كل حياة وين يا سوي جاي قدوميها هرتا وصح سيدا وركا أم وغضب حيط هاي إن قيانو أي جرتو إن قبرسيون نكو مقنع سنو قابك أبي أحمد وحوضو إن شيسكينا إن تقريه وحيربتا إن سنو أهرقلو إن أبي أحمد شيسكينا أهرقلي ولا قلايا ساس درادد وحلين ورنيه هو أن دقالنو أبي أحمد إنو نقص بودونا يا قصبنا مربنو أن دقالنو قولوك اللو حالة مية مد دقالما هنا وإن أبي أحمد كورسقنا وإن كاركا قادنا وإن إزديوان قلنا وإن حزب جرنا قناة رتنك أو ديار كرونا taas marka waxa ku dareemi kartaa in tigreega naftigooda khilaaf ku dhex jiro go'aan rasmi ah aysan lahayn sida hadda maalintii laga sheegay qoloyinka amxaarada ayaguna is khilaafeen marka doorashooyinka markay soo dhawaadaan ama rajo laga qabo in isbeddel yimaado in markaasi ay ayagu is qabsadaan oo ninka hoggaanka loo dhiibayo sida wax noqonayna isku qabsadaan dhici karto laakiin tigreega hadda waxay leeyihiin anagu mar walba waan dagaalamayna Abiy Axmedna asagoona meesha ka degana ka saareyna awooddaas ayaan muujinayna maadaama uu anaga rabo inuu naqasbo anagoo tigray ah waxbana lama yeeli karo mana yeelayno marka qorqa waxa way waxay leeyihiin awooddooda muujinayaan asna wuxuu leeyahay ilaa ila qorqabad waa inaad ku imaadaa halkan oo awrkayga yeeshaan marka labada dhinac way si kala fogaanayaan shido waa ma sida ay gooryo waxa yeeshee ra'iisaha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed sidoo wuxuu rabo iyo hoggaanka tigray sida lagu bartay ayaan ahayn balaleeyay mid iskeenaya maxay Abiy Axmed wuxuu rabaa xogag ee maarta gacantisa ku hoosnoorada meesha tigraygu wali qab iyo islaween iyo maamulka hore Itoobiya ay muddo dheer ku amartaaglinayeen ay u sii caad tahay oo kaliya waxaa la sugaaba waa TPLF oo shirweyne qabsata oo ama marka report laga jafo ee gudoomiyaha iyo madaxweynaha tigray oo markale la caleemo saara Gabrielson Gabriel Michael inkastoo hadda ninka madaxweynaha uu geetaa jawreeda yahay haddana intii geetaa jawreeda uu xilkan qabtay isqabqabsi weyn iyo waxa yimid khilaaf weyn iyo midnimadii oo gabi ahaanba tigray looga bartay oo meesha ka sii baxsa waxa shirweynaha keenay waxa waaye in markale boorka laga jiro hadduu Gabrielson ku soo baxo madaxweynaha tigray iyo gudoomiyihiiba waxay u badan tahay sigaabi inay foodaystareen maxaa yeelay labadan aad bay u siyaasad kala fogin sidoo kale gooni gobolka xamaarada waxaa ka soconaya dagaal khareen oo u dhexeeya militariga dalka Ethiopia iyo xogaga faano faano waxay soo dagaal gelisay kumanaan da'yar ah oo deegaanka xamaarada u dhalatay oo dhalinyaradii iskuulka hoose iskuulka sare la heer jaamacad akhrisanaysay oo gabi ahaanba oo meesha ka baxay akhriskoodii gabi ahaan gobolkan oo noqday gobol colaadeed ee dagaalka soo galay waxaa muuqala la baahiyay ama lagu baahiyay TV inta badan ku had afka faano dhalinyaro aad u da'yar oo tababar ciidan lagu xareynayo ama kuwa cusub oo la diiwaangelinayo oo da'da muuqaalkoodu uu aad u yaryahay loona dhaarinayo inay deegaankooda ay u dhintaan gabi ahaana xukunka Abiy Axmed ama rajiimka Abiy Axmed ay meesha dhaafiyaan meesha qoladii oromada ee oo walaalahay iyaduna bayaan loo diray oo guddi uu Abiy Axmed iyo guddi heer saraha oo loo diray in ay wada hadal mar kale dib ugu furmo oo walaalayaa dowladda Itoobiya ay gabi ahaanba ku gacansiiyeen oo sheegeen inayna wada hadal la galaynin aad sabab iyo xukunka Abiy Axmed waxa ka dhexeeya kuleen uu qor yahay gobolka Oromiyana inay xoreynayaan Oromiyana ay dal gaar ah oo ka madax banaan Itoobiya ay noqonays ama gabi ahaanba inay xukunka qabsanayaan inkastoo aan looga baranin jabhadaha gobolka Oromada intooda badan ka dagaalama inay guulo dagaalka ay ka keenaan hase yeeshee jabhadan oo la leeyahay ragga hoggaaminaya waa rag sarsare Oromadu ay si weyn ugu kalsoon tahay ninka la dhaho Jaal Maro waa taliyaha guud ama amaanduulaha guud ee jabhadan oo wale waa nin khibrad ciidan leh waa nin darajooyin sare ka soo gaaray baa la yiri militariga dalka Itoobiya geetaajo gudina oo daaha gaarisa ka maamulaya jira asna taliya sare oo meel jeneraal nu ay ku gaadhay militariga dalka Itoobiya siyaasiyiinta lagu xamalayo inay gadaal ka taagan yihiin waxaa ka mid ah ninkii macangagaha ninkii soomaaliya aad ku barakiciyey ninkii soomaaliya gabi ahaanba ee baabi'iyey waa ninkii lama magarsan dhahay ninkaasaasna daaha gadaashisa ka maamulay xaaladuna aad bay adag tahay oromadana dagaal khareer ayaa ka socda gooni dib ayaa kugu soo laabanaya xildhibaan sare ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa sheegay inuu madaxa ugu sarreeya hay'adda sirdoonka qaranka dalka Itoobiya uu xalana ku arkay arrintaasi soo kama dhigno
إثيوبيا كوبا دحيا عيان عاصمة ده إنت الملك ربنا جردن ها شدو بشير صلاة بشير أمريكا اللي راه وبشير صلاة اللي راه لكن بشير أمريكا ما قاعد يرى أيوة حلي هاي برامج في دراسة سومالي كتر سنة نوين وعرلا أيوة حلي وحن مجال هذا مقتش كران حرة حالنا ما عنده إنت أنا قول أحمر يكو أركي إن مقابلات إثيوبيا نك أوصل رأي وحن اللي هي هرد أسي إن والله يا أبي ضد أيام الدب السعودي أيو يري مركب حيري إن حالة سومالي أكو جرتوا حالة هرسة إن وحن اللي دونا يو يري إن سومالي إن لو قصبة إن سن أدم سكبحن إن اللي يراه إن لو شو ذا وحبوا ما قبس كران إن اللي يراه علم ذا مدرسة كران إن اللي يراه دكتور ذا البرك ذا أمن ذا مسوقان كران وحياه هاس أيام الدونا يا مركب حيري إن أنا أنا كو أرجنو يري سلطان كيتوبيا رحب ريجي ما حالنا جودي هذا وحن يقولون نقطة يري لياب سياس دراديت وإن لقي دكتور هذا وإن سومالي ذو أي كعذا قوان قادتها أي مدودا أدم سكني واحد الشجع اللي سك سارة سومالي نقول أنا أيق مركز اللي يمدان أردت أسمعك وحشجين عارن لياب اللي يكون نقطي وحياه كلو فربنا إن سنجران مركز وشجع لا صد الدرك سنة وسوقنا وذا سومالي مرنا وبوليس كها إنه صو أركو وحياه بدن ويا أرجن من أول يهاي سياس دراديت وحشجين لقي دكتور هذا شرق ولا دولة توبي دولة كلو شيء سومالي أملاقيا سومالي نو حلقة رويرن سبدل الموضة اللي يمدان هو ما صدق جونا وأردت أن أتذكر نبنا نقطه إن رضوان حسين و Somalia yimaado xalanad tago soo gaar ahaan dawladda Soomaaliya inay gabi ahaanba ku tirulin ee ma tahay erboodiyada ila ninkii jidma Soomaali karo nin ama gaadiid uu keen karo ama mansan ay soo gelin karaan ma Soomaali karo ninkani erbood ku leh cadub ka soo dagay ee dawladdu xogta dalka war kama hayso Soomaali karo erbood kuna gacanta dawladdu kuma jiraba ee si markii loo fiiriyo ee horta xilada xalna waa laga buuxaa ee mararka qaar walaal hada mararka qaar waxa jirto diyaarada qaas oo ay soo raacaan UN ka diyaaradaha soo kale hadii dadka ku yimaadaan xalada xalana Elborg ma maran toos waxay u maran xalana kor ka galaan wada ka furan Elborg ka jirto diyaarada UN ka baaritaan gooni lagu ma sameeyo taasna waxa ay waxa laga weena soo raacan ragan oo laga shikisay yahay oo ay markaas doonka ay kamid yihiin oo xaalada badan oo xalisa ay markaas ka iman karto laakiin dawladda federaalka Soomaaliya waxa la rabaa inay daba socdaan arintaasna xaqiijiyaan dabagal weyn ay ku sameeyaan haddii noqoto Rudoon Hussein inuu tagay magaalada Muqdisho dawladda Soomaaliya ay fashil u tahay ayuu ka ceeriyay safiirka dalka Itoobiya uu joogay dhowr bilood ka hor magaalada Muqdisho ka ceeriyay in sabdoonka Itoobiya lagu dhax arko xirada xalana ee fashil ay u tahay inkastoo xirada xalana aysan dawladdu si toos u maamulino admis ay wardiyeyso waxa looga baahan yahay inay dabagal weyn ay ku sameeyso nikiliirada shido waa mahadsantahay golo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha hore ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa gabi ahaanba dhawaaqii ka soo yeeray ay hadalheyn aad u weyn ay ka dhalatay ayadoo dawladda Soomaaliya uu ku eedeeyay inay gabi ahaanba ay kala tirtay militariga Soomaaliya habsami socodkii iyo gabi ahaanba ciidanimadii dalkana ay burbur weyn iyo gabi ahaanba dhismihii ciidanku uu meesha ka baxay isagoo eedeymo waaweyn dowladda dul saaray barnaamijka shir garay meel fog Garcia intaan barnaamijka barnaamij jirmida ku kulmi doono sida ay nabadgelyo.